asxaabta qaaliga asaas uu kusoo baxay, saas uu u qurux badan yahay. Gabar ur baxan ka codsanaan ee guryada saas ka dhigato, saas u qurux badnaasayso. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa guri jiif oo romantic waaye. Xaajigaaga saas usoo dhaweysa gabar yahay. Tan xaajiga leh, tan xaajiga lehen, insha Allah markuu imaado waxaa lagaaga baahan yahay inaad saas sariirtaada u qurxisatid oo saas ka dhigatid. Waa aragtaa umaleynaa si u qurux badan tahay. Waa kana dar dhanka kala ka mareynaa. Waa aragtiina umaleynaa wakaas. Wakaas saas ayuu eg tahay. Hadda leerka uu dansan yahay. Guriga aad iyo aad waxaan ku dhahaa caraftiisa iyo quruxdiisa ma islaan asxaabe, wallaahi aad iyo بسم الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله قروح عرف حنقول أقف سوق الله حتى عاو كده أحبه مقبرنس إسك ده جيفا مقبرنس أنت هيسن إلهي هاسي أنت هيستن إلهي وبركة يا أنت قبله الجورسين إلهي حقير قبها وسهل كل القبان إلهي وسي بركة يا قوري هي كسور دوا وقوري جس قروح لبدن حان رجينا هنا سأو سمين دونتين gurigiin inaa saa u samaysan doontiin arjeynaya asxaabta qaaliga ah. Gabar urbo Soomaaliyeed horumarkeedaan jeclahay aniga. Halkaas hadda kusoo dhaweey saas waay waa aragtiina umaleyna. Halkaas haddaan kusoo dhaweey saas waay halkaas asxaabta qaaliga ah ma aragtiin horta fiican ma aragtiin mise halkaas sariirti ma aragtiin saasay kusoo baxday. Halkaas haddaa lagu soo dhaweeyo inoo ka saas waay saasay u qurux badan tahay. Kusoo dhawaada idin leeyahay walaalayga qaaliga, waa idin jeclahay dhammaantiina. Sariirtaas u qurux badan kusoo dhawaada, share, like, comment, subscribe yaan liigi iloobin. Waxay ii tahay dhiirigelin. Haddaad ka helin dislike suulka hoos waa ka samayn kartaa, haddaad ka heshayna like waa ii saari kartaa. Waa kaas asxaabta qaaliga asaasay kusoo baxday, saasay u qurux badan tahay. Nalka waa u dansan yahay, hadda nalka oo waxaan ku duubay nalkiisa bisaa shidan, taleefanka ku duubay nalkiisa la shidan, laakiin nalka caadiga wuu dansan yahay. Nalka caadiga hadaa la shidan asay kusoo baxaysa ku tusi doonaa. Waa kaas nalka caadiga shida hadda. Waa aragtiina umaleyna asxaabta qaaliga. Waa kaasa sariirti saasay u qurux badan tahay. Kusoo dhawaada asxaabay, share, like, comment aa liidhahayaa, subscribe yaan liigi iloobin. Qofka cusub nagu soo dhawoo soo dhawoo jannalkan kusoo dhawoo, waa jannalkeenna, waa jannalkiinna, waa jannalkeyga. Qofka cusub gacmo furaan kusoo dhaweynayna inta sii joogi jirtina asxaabay waa idin salaama, waa idin jeclahay dhammaantiina asxaabtayda qaaliga. Waa kaasa xaajigaa lasoo dhaweynayaa, waa idin salaamay. Waa kaasa asxaabay markaan hadda leerka dhana la damiye, maaragta si u qurux badan yahay nalkiyaa la damiye, saas uu kusoo baxay kaas maaragta karaa lahaada. Waa ka saas uu kusoo baxay asxaabta qaaliga, nalkiyaa la damiyey, saas uu u qurux badan yahay. Waa aragtiina umaleyna hala soo dhawaadeeya, subscribe-kan ligi loom, share, like. Haddaa cusub tahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawoo, haddaa sii joogi jirtay waa mahadsan tahay. Like ha igi loobin haddaa sii joogi jirtay. Jannalka waa jannalkiini, waa jannalkaygi, waa jannalkeeni ya asxaabta. Like yaan ligi iloobin, subscribe waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Saa ii daawateen asxaabteyda qaaliga, waa inkiiga mahad celinayaa. Saa ii daawateen, shukran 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 aa idin leeyahay mar walba. Wakaa sariirta saasay kusoo baxday, waa aragtiina umaleena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.